kusoo dhawaada warka galabnimo aalan sida media fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe sarku meel ka furdaa wararkii ugu dambeeyay waa galabnimo khamiis akhoda baa xasaasi ay noo soo socdo fadlan ala joog xog xasaasi ah banaan bax rabshado wado xoogan oo maanta mar kale ka dhacay magaalada Baladweyne isla markaasina reer Baladweyne oo Soomaaliya oo idil u bilaabay kacdoonka ka dhanka dawladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Hirshabeelle waxa maanta mar kale magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ka dhacay banaan bax rabshado wado oo looga soo horjeedo maamulka cusub ee Hirshabeelle oo hoggaamiyo Cali Guudlaawe iyo sidoo kale Yuusuf Dabageed shacabka magaalada Baladweyne ayaana isugu soo baxay wadooyinka magaalada Baladweyne dadkan ayaana ka caraysan dhalinyaro iyo wariyaal ka mid ah dadka deegaanka magaalada oo xabsiga la dhigay kadib markii maalin dhaweyd banaan bax xoogan oo halkaasi ka dhacay banaan baxayaasha ayaa ku dhawaaqayay ereyo ka dhan ah maamulka Hirshabeelle waxa ayna ku baaqayeen in xabsiga magaalada Baladweyne laga sii daayo dhalinyarada iyo dadka kale ee ciidanka xirxirteen magaalada Baladweyne ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka socday banaan baxyo rabshado wata oo looga soo horjeedo maamulka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxaana shacabka magaaladaasi ku nool si weyn uga soo horjeesteen maamulka cusub Hirshabeelle isla markaasina filla Soomaaliya si boobsiis ah ayay kaga dhistay magaalada Jowhar si kastaba ha ahaatee dadkaasi banaan baxayay ayaa maalmo dhaweyd waxay u diidanayeen inay Cali Guudlaawe u yimaado magaalada sidoo kalena filla Soomaaliya ay ku cadaadinayeen in gobolka Hiiraan oo hoos dhigay isla markaasi kaasina markasta oo doorashada boobo xaaladda magaalada Baladweyne ayaa maalmihii lasoo dhaafay bandow la geliyay kadib markii ciidamada Itoobiyaan ahay lasoo geliyay magaalada isla markaasina dadka caanka ah irdahooda la dhigay askar Itoobiyaan ahay si kastaba ha ahaatee maanta ayay mar kale kaceen isla markaasina waxay dalbadeen dadkii caanka ahaa iyo wariyaashii la xirxirin lasoo deeyo haddii kale magaalada aysan kala soconaynin waa shacabka keliya ee maanta kacdoonka wada magaalo ka mid ahay dalka Soomaaliya isla markaasina si weyn ugu soo horjeedo filla Soomaaliya iyo maamulka ay soo dhoobtay dhinaca kale shirkii garowe oo galay maalintii magaalada Garoowe waxa maalintii labaad ka socda shirka sanadlaha ah ee madasha aragti wadaaga oo looga hadlayo xaaladda dalka Soomaaliya shirkani oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa soo agaasimay macadka cilmi baarista ee Heritage iyada oo diiradda lagu saarayo sida loogu gudbi karo ku meel gaarka nimada daba dheeraaday sanadka 2025 xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo doorashooyinka dalka waxaa shirkaasi ka qayb galaya dowladda federaalka qaar ka mid ah maamul goboleedyada musharaxiinta ururada bulshada rayidka ah iyo marti sharaf xoogan sidoo kale waxaa la filayaa in maanta madax kale khudbado ka jeediyaan madasha kuwaasi oo ka hadlaya xaaladda cakiran ee dalka iyo horumarinta Soomaaliya dhinacyada kala duwan ee ka qayb galaya shir weynaha ayaa sidoo kale yeeshay kulamo duceedyo looga hadlayo marxaladda kala guurka ahi ee haatan lagu jiro waa sanadkii ugu horreeyay madasha aragti wadaaga sanadlaha ah ee lagu qabto gudaha dalka iyadoo markii hore lagu qaban jiray Jabuuti si kastaba ha ahaatee madax waaweyn ayaa khudbadahooda halkaasi ka jeedin doona isla markaasina waa soo gudbin doonaa madaxda ugu sarreysa halkaasi khudbadaha ay soo jeediyaan dhinaca kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed Qadar oo raalligelin buuxda siiyey musharaxiinta mucaaradka ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo khudbad ka jeediyey shirka madasha aragti wadaaga ee maalintii labaad ka socda Garoowe ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka Mahdi Guuleed ayaa markii hore raalligelin buuxda ka bixiyey hadalkii uu horey u sheegay ee ahaa inay ku adkaan doonaan wareega koowaad ee doorashooyinka 2022 oo ula jeeda madaxweyne farmaajo inuu durbaba wareega koowaad ku soo bixi doono ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa tilmaamay in hadalkaasi uu xal ka siinayo musharaxiinta mucaaradka ee ka qayb galayay doorashada soo socota isla markaasina Garoowe ay wada fadhiyaan waxaan rabaa in aan shir weynaha uga faa'iidaysto in aan raalligelin ka bixiyo hadal aan horey u iri oo ahaa wareega koowaad ayaa lagu kala baxayaa arrintaasi xal iyo raalligelin ayaan ka bixinayaa musharaxiinay raalli ahaada habaqinana ayuu yiri sidoo kale wuxuu intaasi ku daray tartanka doorashada inuu noqon doono mid furan oo ay u sinnaan doonaan dhinacyada ka qayb galaya doorashada dalka waa haddii ay taasi dhab ka noqotee waxa uu yiri wareega koowaad xal baa laga bixiyey garoonka waa inuu wada furan yahay ee soo diyaar garooba Mahdi Guuleed ayuu intaasi sii raaciyey raalligelintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo oo horey midowga musharaxiinta mucaaradka ay uga falceliyeen hadalka Mahdi Guuleed oo tusaale u soo qaatay doorashooyinkii qaar ee maamul goboleedyada dalka sida magaalooyinka Baydhabo Dhuusamareeb iyo Jowhar oo ugu dambeysay isla markaasina si xooggan ay u boobeen si kastaba ha ahaatee hadalka ka soo yeeray Mahdi Guuleed ayaana la aamini karin maadaama guddi lagu muransan yahay ay weli filla Soomaaliya ku howlan tahay isla markaasina musharaxiinta mucaaradka ay marnaba ka qaybgeli doonin doorasho kasta ay filla Soomaaliya qabato si kastaba ha ahaatee filla Soomaaliya ugu horreeya madaxweyne farmaajo ayaa la aaminsan yahay in doorashada uu si weyn u boobayo hase ahaatee musharaxiinta ayaa marnaba arrintaasi aqbali doonin shala ayay ahayd markii uu hadalka jeediyey Axmed Madoobe shirkaasi isla markaasina sheegay haddii ay doorashada booban filla Soomaaliya halkee ayay ku lisi doonaan ama ay ku shaqayn doontaa
xog xasaasiya fahad yaasin oo agaasima madaxtooyada u magacaabay cabdirasaaq caato adeer oo ah madaxweyne farmaajo saacado kadib markii xilka xogayaha joogtada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha laga qaaday waxa madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo uu magacaabay agaasimaha madaxtooyada cabdirasaaq caato oo wiil oo adeer u yahay madaxweyne farmaajo isla markaasina waxa amarkaasi bixiyey fahad yaasin waxaa kal hore laga qaaday isla jagada xogayaha joogtada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha soomaaliya waxaana laba maalmood kadib lagu amray ra'iisul wasaare roble inuu magacaabo cabdirasaaq caato amarkaas uu bixiyey agaasimaha nisa fahad yaasin waa markii ugu horeysay taariikhda soomaaliya oo agaasimaha nisa magacaabo xogayaha joogtada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo agaasimaha madaxtooyada waxaa kol hore uu fahad yaasin u magacaabay agaasime xigeenka madaxtooyada wiil ay qaraabo yihiin oo lagu magacaabo cabdinuur maxamed haddana ka tirsan guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka qaranka ilo wareedyo calansida meydia u xaqiijiyey ayaa waxa ay sheegayaan in cabdirasaaq caato uu la wareegay xafiiska agaasimaha filla soomaaliya isla markaasina uu ka arrimay madaxweyne farmaajo si kastaba ha ahaatee cabdirasaaq caato oo adeer u ah madaxweyne farmaajo ayaa iminka filla soomaaliya oo idil maamulkeeda gacanta loo geliyay cadaalad darada heerkaas la eg ayay samaynayaan madaxweyne farmaajo iyo fahad dhinaca kale axmed madoobe oo shaaciyey arrin uu ku beddelan karo inuu maamulo doorashada gedo madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe oo hadal ka jeediyey shirka madasha aragti wadaagga ee ka furmay magaalada garwa ayaa si qoto dheer uga hadlay xaaladda guud ee soomaaliya sida doorashada dastuurka awood qaybsiga iyo xoreynta dalka axmed madoobe ayaa sheegay in dowladda federaalka ay ka baxday ballantii laga yeeshay doorashada dalka isagoo dhinacyadii ku weheliyey heshiiska laga gaaray doorashada ku eedeeyey inay ka gaabiyeen dabagalka ballanqaad loo sameeyey arrinta gobolka gedo waxa uu sheegay in markii hore uu diidanaa in heshiiskaasi la galo iyadoo aan la xallin arrinta gobolka gedo balse dhinacyadii kale ee ay ku qanciyeen intaasi gaar loo xallin doono ee hadda tan guud xal laga gaaro sidii ayaana ku gaarnay ayuu yidhi arrimaha doorashooyinka intii uusan dhicin heshiiskii doorashada waxaan ku iri dhinacyadii shirka nidaaminaya waxaan rabaa inaan meesha ka baxo waxaa leeyidhi walaalow annagaa galayno gartaan oo kaala shaqaynayno in gedo lagu soo celiyo ee hadda danta guud aan xal ka gaarno taasi waxay keentay inaan qaatay oo shirkii aan joogo oo ra'yigayga u gudbiyo si furan oo xalaal ahay saaxiibaday markii aan la dhammeeyey middii aniga ila jirtay nin kasta tii isaga la jirtay ayuu ka baxay hal qof dib iima soo dhihin garoortaadu waa imisa ayuu yidhi axmed madoobe ula jeedo madaxda dowladda federaalka soomaaliya isla markaasina markii filla soomaaliya kuwada kulmayay madaxweyne farmaajo waxay u sheegeen inay la xalin doonaan arrimaha gedo isla markaasina markii doorashada lagu heshiiyey dhammaan way farxadeen qof dib ii soo fiirisayna ma jirto waxa uu sheegay axmed madoobe in garbaharay ay ku jirto labada goobood ee loo asteeyey in jubbaland ay doorashada ku qabato ma waxaan xaq u leeyahay in garbaharay la igu soo celiyo oo doorashada ka dhacaysa aan maamulo mise waxaan xaq u leeyahay in la yidhaahdo axmed madoobe ballantii waa ka baxay maamulada kalena ay labalaba goobood doorashada ku qabsadaan ayuu yidhi isagoo sii hadlaya ayuu yidhi madaxweynuhu waa musharax oo doorasho ayuu ku jiraa 16 kursi ee gobolka gedo hadduu qaadanayo maan doorashada dhibka badan iska dayno oo qaadanno xisbiga hanti wadaagga gacaanka soomaaliyeed oo doorashada madaxweynaha ugu barakayno ayuu yidhi sidoo kale axmed madoobe ayaa sheegay in haddii aan gacantiisa lagu soo celin gobolka gedo oo doorashada garbaharay ka dhacaysa inuusan maamulaynin in maamulada kale lala simo oo iyaguna min hal magaalo madaxweynaha ugu tagaan doorashadana ku qabsadaan hal magaalo sidiisa oo kale axmed madoobe waxa uu yidhi waxaan maanta diyaar u ahay oo aan qarinaynin saaxiibaday maamulada kale min hal magaalo inay ka tagaan oo madaxweynaha la siiyo aniguna aan gedo ka tago oo aan madaxweynaha siiyo haddii kale waxay noqonaysaa in saaxiibkay axmed qoorqoor uu laba qodob oo dhuusumareeb iyo gaalkacyo kale ah uu doorashadiisa ku qabsado anigana la yidhaahdo gedo meel kale ayaa lagu xalliyey ee kismaayo ku ekaaw ayuu hadalkiisa sii raaciyey axmed madoobe isla markaasina filla soomaaliya ku eedeeyey in gobolka gedo gebi ahaanba ay ka goysay jubbaland axmed madoobe waxa uu yidhi maamul goboleedyada dalka in laba magaalo lagu qabto doorashada xaqmiya anigana hal magaalo inaan ku qabsado taasi xaq ma ahan min hal magaalo aan ku wada qabsanno ama laba labada ha noola daayo ayuu yidhi